ansalay baryahan islaamahan deriska adeega ay karsadaan udug allah udugan uga yaaba ishaala caraf ahmed wadeegaad aragto udugii carafta waa adeeg laga keenay smarios restaurant alashan cunto fresha ansalay hadii ay sidaa tahay imankaba ina keen aynu ka soo qadayno smarios restaurant kafay ahmed oo intaasi iguma filo waxaan doonayaa inaan maalmo ku dekeeyo smarios hotel alashan nasiino iyo hurda raaxo leh oh allah asalay oo miyaan ka helaa hotel aan ku nastaa smarios ha ahmed oo weliba casriyeysan qolaalka waxaad ka heli kartaa single room double room iyo vip room oo madaxda iyo macaamiisha khaaska loogu talagalay sidoo kale waxaad ka heli kartaa smarios hotel hoolka shirarka oo si casriya loo qalabay iyo weliba laba hool oo loogu talagalay lamaanaha iscalmada in lagu tumaciyaa khiyarooska sidoo kale ha moogaanin goobta cibaadada ayaa kuugu dhex taalla hoteelka macaamiil waxa uu ku yaalaa hotel smarios islii first avenue 12th street bismillah magacay waa maxamed rashid hotelkan smarios wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood ka kooban yahay qaybta hurdadu waa 76 qol afar qaybood bay qolal ku kala baxaan vip qayb dhabal oo laba sariir qayb executive aan dhahno oo ugu talagalnay dadka xaaska iyo single waxaan kaloo leenahay muqaaxi si casri ah loo diyaariya baan first floor ku leenahay hoteelku wuxuu leeyahay qaybtii shirarka oo si casri ah iyadan loo diyaariyey waxaa intaa noo sii dheer hoolalkii aroosyada iyagana waan leenahay oo labaa wuxuu kale hoteelku leeyahay oon ka malayn meesha masaajidkii iyo qaybtii cibaadada dabaqa labaadna wuxuu ku leeyahay meel aan ugu talagalnay macaamiishanaad inay ku nasato oo v i b ahaan aan u diyaarinay waxaan soo wadnaa oo weliba hadda aanaan diyaarinin jiimkii iyo saaluunkii isagana inaan waqti dhow aan diyaarina rabnaa insha allah marka macaamiishanaada meel kasii joogaan waxaan si hufan inaan ugu shaqeyno oo loo caawiyo markasi aan diyaarunahay wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.